waxay xumaanaan waan joojinaa bataatan wax xumaan dambe channelkan lama soo dhigaayo oon wax fiican hadda kadib aan soo dhigi doono oo ayaga shacabkii ku qanacsan yihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan youtubeleyda khaasatan youtubeleyda oo asxaabta ah waxaan leeyahay maadaama fiidiyowaasha aad soo qaadateen reaction ka bixiseen dadka la wadaagteen haddana wanaageyga inaad la wadaagtin ummadda soomaaliyeed oo fahansiisaan in aniga mar walba aan jeclahay waanadooda aan qaatay xumaan damban ayga arkaynin waa iga codsi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaan naga daawanaysan waa goolawadini afashiyaal asxaabtiida si fiican aan isku aragnay ukaadiba oo kii halkan iska siibanaya okay asxaabay waadan salaamay dhammaan soomaali weyn meel walba ay joogto salaanta muslimkan ku salaamaya aad iyo aad u maxsantiin halkan naga daawanaysan waa goolawadini ofishiyaal horta asxaabay maanta hortiinaan soo fariistay waxaan hortiin u soo fariistay walaalayga tiin waa idan jeclahay aad iyo aad soomaalinimada aniga aad ba u jeclahay soomaalida mid kaleeto dadka waxay iga aaminsan yihiin mase ay iga fahmeen inaan qof xun ahay mise asxaabtii ay yihiin dad xunxun asxaabay anaga ma xumeynin soomaalida inaan ku ciyaarna ma doonino gabdhaha sharaftooda waa jecelnahay wiilasha sidoo kaleto dhammaan soomaalida aad baan u jecelnahay aad iyo aad weliba kala laab marka waxaan usoo fadhiistay fiidiyowaasha aan soo gelinay waxaa arkay cabasho badan oo laga dhiibanayo cabasho badan aad iyo aad anaantiina kama weyni waa qaadanayaa mid kaleeto maantaan waxaan ogaaday dad inaan leeyahay sababtoo soomaalidu way isjeceshahay waan aaminsanahay waxyaabaha qaladkaana way ka hortagaan aad iyo aad way fiicanta wixii xumaana in laga hortago aad iyo aad u wanaagsan tahay nagama ahayn laakiin xumaan u bandhiga dadkiina soomaalida sharafta leh waxyaabaha xumaanta u bandhiga anaga nagama ahayn qofka markuu xumaan oo sameeyo inaad buunbuunisiin ood magaalada sii faafisiin ma ahayn xumaanta haddaa aragtaan xataa qofka in la canaanto oo laga waaniyo oo iskida waxaan la yidhahdo way fiican tahay anigu waa qaldintiida ma dhahayo dad badan oo ka hadlaayo fiidiyowaasha waa arkay marka horta waana ku mahadsantiin waanadiina kama weyni walaalkiina ahay walaalihiina nahay dadka dhan wanaagooda waan jecelnahay farxadooda waan jecelnahay wixii xumaanaan waan joojinaa bataatan wax xumaan dambe channelkan lama soo dhigaayo marka waxaan idiin ballan qaadayaa in mar dambe youtube-kan ama channelkan oo wax xumaan ah oo dadka ay dhibsanayaan mar dambe aan la soo dhigin waayo dadka inayna dhabsadaan anaga ma rabno soomaali weyn waan jecelnahay soomaaliyaana muslimna nahay waxaawii hadda qaladka aan galnayna dadka waxaan leenahay ka raali noqoda boqolkiiba boqol aad iyo aada u qaldannahay marka waxaa idinka rajaynayaa inaan cafin doontaan mar dambena ballan waaye wax xumaan ah mise bulshada ay indhahooda ay u roonayn ma soo dhigayno janaalka wax qala dambe ma ku arkaysan insha allah haddii ilaahay edmo haddana wixii oo horey aa u aragteen oo fiidiyo uu ahaa oo qaldinaa waan ka saarayaa ma fahamtiin wixii youtube-ka lasoo dhigay oo shacabka ay qalad u arkeen waxaan diyaar u ahaa inaan ka saaro oo haddi kadib fiidiyoyaashayda caadigaa aanu soo dhigto riwaayadaha jaalanja waxyaaba badan oo lasoo dhigto waa jiraan anigaa si kale waxay iga noqdeen waana qaldannay ka raali noqda boqolkiiba boqol wixii aad dhib baa u aragteen oo youtube-ka lasoo dhigay waan iska dhaleedayaa waan iska tirtirayaa wax raali ka tihiin hadda kadib soo samaynaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo marka waxaad samaynaysiin qofkii youtubeleyda asxaabta e waxaan leeyahay ayagana wixii oo anaga aan tiri rabo ay qaateen xataa ayagana naga dhaleedaan wax nadiifa hadda kadib soo gelinaynaa insha allahu tacaala walaalayaasha soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsan yihiin aad iyo aad waan aaminsanahay marka insha allah hadda kadib waa isla socon doonaa waxyaaba fiican oo idinku ku qanacdaan aa idin soo dhigaynaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo wixii horena naga raali noqda waxaan aaminsanahay inaan naxfin doontiin sababto qofka baniaadanka horta qofka walaalkiina hadduu qalad galo lama caayo caay waxaa ma toosiso dad badan oo caytima xataa waa arkaya dhib ma lahan aniga alooshii way u furan tahay qof walbo oo
waxaan naga sheegay amba uu amaanay dhamaantood way maasan yihiin ku waxa loo sheegaa waa la waaniya qofka binaadinka waanadu waxa uu ku leeyahay ma walaalkaagu waay qof walaalka ku waaniyay waanid islaama diido marka waa ku maxsantiin idinkana aanantiin dhirigelinna noo tahay waxyaabaha qaldan oo dhibka aad ku weynaa u arkana qadka waa ka saaraya YouTube-ka ma oolanayaan qofkii oo hore u qaatin ayagana iska dileedaan anaga gabdhaha sharaftooda iyo wiilasha sharaftooda aad baan u jecelnahay waa idin jecelnahay mar walba waa idin taayirsanahay waa idin aaminsanahay marka Soomaaliya meel walba aad joogtin aad baa idin jecelnahay wixii xumaana aan geysanayna ka raali noqda channel-kan haddii kadib wax fiican aa ugu imaaneysin mid kale asxaabay horta YouTube-kan waa YouTube-keena aniga kaliya ma lahayn YouTube-ka idinka ila leh idinka waxa iga dhigi karo idinkana wax walba ii ah mid kale too waxaan ogaaday dad walaalo badan inaan leeyahay oo walaalahayga ay jecel yihiin oo wixii xumaanaan iga reebayaan oo ila jecleen oo wanaagi ay jecel yihiin waana mahadsan yihiin mar walba waxaan u soo fariisinaa haddii kad bacdi in aan waxa idinka raali ka ahayn oo jecleen inaan soo dhigeyna idin ballan qaadayaa oo wax walba oo aan jecelina idin soo dhigaayo marka boqolkiiba boqolna ka raali noqdo wixii horey ay u dhaceen qofka binaadinka uu qaldami karaa magafa waa ilaahay marka maadaama hadda walaalkii marada ay ka dhacday waxaan jeclahay marka imaamadan ay ugu tuurtiin oo mar dambena idin ballan qaado waxa xumaan ah mise waxa shacabkayga ay dhibsanayaan aan u soo dhiginba taatan baan ka joojiyo oo wixii wanaagsan oo idinka aad jeceshiin aa ku qanacsantiin aan idin soo geliyo barta aan ku leenahay YouTube-ka haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad u mahadsantiin wixii horey aad u aragteen ka raali noqoda haddii alla ka dhigo waana mahadsantiin walaalayaal asxaabiyaal ehliyaal dhammaan Soomaalibiin waxa kale oo idin leeyahay intii xumaanta aan markaan soo dhigay fiidiyowyaasha ay idinka aan nacdeen aan markaan soo dhigayay intii ummada oo sheer gareysay maantana waxaan kocsanayaa wanaageyga inay ummada u sheer gareeyaan ay tusiyaan inaan wixii hore aan iska dhaafay oona tirtiri doono oona wax fiican hadda kadib aan soo dhigi doono oo ayaga shacabkii ku qanacsan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan YouTube-layda khaasatan YouTube-layda oo asxaabta ah waxaan leeyahay maadaama fiidiyowyaasha aad soo qaadateen reaction ka bixiseen dadka la wadaagteen haddana wanaageyga inaad la wadaagtin ummadda Soomaaliyeed oo fahansiisaan in aan mar walba aan jecelahay waanadooda aan qaatay xumaan dambe ay iga arkaynin waa iga codsi intaas Soomaaliweyn hal iga gaarsiiyo intii commentiga ay ka soo hadashay intii ugu caaday intii ugu amaantayba dhammaantoodan way mahadsan yihiin intii ay caaday hataa cafsayga yihiin qof aan waxa weysta malaan Soomaali waa jecelahay dhammaantiina aad badan jeclahay waa idin salaamayaa caafimaad igu waara.